الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحابة قالقة جانل كي كحيران يقف والبو فيديو غاني قارو دمان تين كدقين ندلكين وولالكين عبد الله سلام محمد وهو ذا يدين سومرني سلام ديران سلام قالية سيد قالقة يقوتين سلام ولالتين مسجعالي محبة يكبر حضر دمان تين كدقين ندلكين وحنو كسو دوينة يا جانل كينا اسم راقي سحابة عصب عنك عود سنة جانل كسبسكراب قريان سيدو كلان بيل كفرتان سادو لو سعوتان ان فيديو وسكتن بيان صوردوك دونو عن رنتيف ah videos aad qiimo ugu leh dhalinyarada Soomaaliyeed aan dhamaantiin sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad videos ka share gareysaan aan sidoo kale la gareysaan hadii Alla idmo asxaabtiina la wadaagtaan hadaan inta ka soo laabto asxaabi waxaad ku soo intihiin aan video ugu dambeeyay aan uga hadlay fiiso waxaan uga hadalnay fiiso aan fiisooyin aan ay leedahay dawladda Australia ay bixiso aan dhahna aan oo saddexa hadii Alla idmo in fiisooyinkaas qaar ka mid ah ayaan caawisay practical la rabaa inaan Google-ka in kaga tuso sida loo helo website-ka laga helo warbixinta meesha aad ka heli karto iyo wax walba. Okay. Waxaan ku dhufsanaynaa hadii la yimaado google.com ayaa hadda ku jirnaa. Okay, Google-ka ayaan waxaan ka raadinaynaa marka magacaas oo la yiraahdo Australian Immigration Official Website ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad raadsanaysaa website-ka la yiraahdo website-ka sayad raadsanaysa aan idin soo dhaweeyo website-ku waa kaasa website-ku waxa la yiraahdaa immigrationhomeaffairs.gov.australia so marked website-ku waa kaas kuwan kale waxba ku sirmin kuwan kale waa jiraan ayagana asagada kan oo kale waa isla asagi laakiin kan oo kale isla asagi ma national visas ma la rabo iga raali ahaada caawa harkab ayaa ahaaya marka kan ayaan ku dhufanaynaa website-ka ayuu toos noo geynayaa marka main page-kiisa website-kii ayaan joognaa website-ka Australia fiisooyinkeeda ay soo dhigi jirtay warbixinada soo dhigi jirtay ayaan joognaa tusaale kale hadda waxa meesha noo yaala taad arkaysaan waxa meesha noo yaala waxyaabo badan intaas uu ka hadlaa website-ku wuxuu ka hadlaa kale internal living Australia marka soo gelaysay marka ka bixisid fiisooyinka Australian citizenship dalashada Australia sida lagu helo waxa ay sameeyaan saralin in Australia dadka ay ka caawiyaan inay calashaan qofku sida uu ula qabsan lahaa wadanka Australia hadan Canada iraado iga raali ahaado Canada Australia badan ku isku qaldan waxaan ka hadlayaa Australia saralin in Australia sida ula qabsan lahaad iyo help and support si aad caawimaad u helid علشان waxay ka hadlayaan website-ka isticmaalka sidoo ku adkaado anagu marka waxaan rabnaa feature-ka aan karno ama qodobka aan karno kan waa visas ma fahanteen marka fiisooyinka ayaan ku dhufsanaynaa iga yaree fiisaha marka ku dhufsatid intaan ayaa ku soo baxaysa waxa ku soo baxaysa getting visa working in Australia employing on this or sponsoring workers bringing someone macnaha waxa waaye inaad fiisa hesho inaad macnaha maxaa Australia ka shaqeyso shaqada Australia iyo ka shaqeynteedu sidee tahay waa calashaan waxa soo dhawaada akhrisan kartaa adigu hadda doonid si shaqsi ah laakiin anigu waxaan ka rabaa inaan ka ataagi doona employing and they are sponsoring workers hadii aad tahay company in Australia dad company ku leedahay inaad calashaan dad soo progresso oo adduunka intiisa kale dad ka soo hayrto oo dadka soo shaqaaleysato sidoo kalena inaad qof keento sidoo kalena waxaan meesha waxa ku yaala when you have visa ma hayno anaga hadda visa markaad haysatid ayuu leeyahay calashaan maxaa kula gudboon your visa expire maxuu naga expire garoobaa hadda maba haysano qodobkan waxa jira inaad isdul taagan jeclaalahay permanent residence or PR uu soo gaabiyay waxaa la yiraahdaa PR-kaasi waxa waaye wadan walba oo adduunku ku yaalay iska leh Soomaaliya xitaa way lahaan kartaa PR-kaas waxa waaye waxa waa permanent residency la yiraahdaa waa deganaasho wadanka lagu ogolaanayo iska deganaato inaan cayil lahayn oo iska badan oo waqti ilaa aad citizenship ka qaadato marka wadanka lagaama dhoofi karo lagaama buri karo lagaama eri karo hadii aad PR haysato hadii aad dembi gelintay qodobka aan anagu caawa qodobadan karamna waxa waa garin fiisa ilaa waxa maysan garin fiisa ama getting fiisa waxa waa macneedu fiisa iyo sida loo helo sidee lagu helaa fiisa waan ku sii dhufsanaynaa marka intaan ayuu na siinayaa wuxuu ku sii dan exploring visa options a list of visas waa qodobkaas qodobka aniga aan ka rabo marka caawa hadii ilaahay idmo laakiin kan waxa waaye
inaad explore gareeyo fiisaha ugu haboon waa kan ugu koreeya. Sidoo kale waxaa kuega listska iyo ama macnaha maxaa la liiska fiisooyinka wadanka Australia ay bixiso, visa processing times waqtiga ay qaadato fiisooyinka lagu process gareeyo, sidoo kale changing visas fiisooyinka la bedelayo dowladdu bedelayso, sidoo kale fees and charges for visas, fees and charges for visas, fiisooyinka lacagaha calashaan lagaa rabo. anagu qodobka aan ka rabno caa waxaa waaye list, oo ah liiska inuu ituso ama macnaha la fiisaha fiisooyinka noocyada fiiso oo wadanka Canada ay bixiso haddii ilaahayn. Mid ka mid ayaan caawa isdul istaagi doonaa haddii ilaahay idmo, haddii aad su-aalo qabtaanna waad isoo weydii kartaan. marka markaan ku dhuftay listiskii intaan ayuu isii, waad aragtaan soo ma, waad aragtaan soo ma, fiisooyinkan oo dhan ayuu isii calashaan waxaanu fiisooyin ayay bixiyaan. laakiin adigu waxa kula xiriir hadda kan oo kale waxaa waaye kuwa categorygana waxaa kale waxaa ku jira visitor visa, study and training visa, fiisooyinka waxbarashada, fiisooyinka booqashooyinka ama macnaha maxaa la wadanka oo lasoo visit gareeyo, familyga iyo inaad familkaaga keento. refugee ayaan ku dhufsanayna hadda anagu, refugee and humanitarian visas. kuwii habeen dhowaad idin sharxaya maahan ogaada hadde, kuwii habeen dhowaad idin sharxayay maahan ila socda. okay, refugee and humanitarian visas waa kuwan, soo ma fahmin, kuwan kale iska ignore gareeyo other visaska, waa kuwan soo ma jeedi. markii aad inta akhriso main categoryga ayuu inta kaa tusaayaa, visitor visas inta, marka visa list, marka inta imow fiisooyinka qaxootiga ay ku qoran tahay visas and humanitarian and visas, dan sii weynay waxyar kadibna meeshaas ay ku qoran tahay global special humanitarian subclass 202 ayaad kusii dhufsanaysaa. okay, waa kan aan rabno inaan caawa aragno haddii ilaahaydmo aan rabo caawa inaan la wadaago asxaabaygana raali aada, haddii hadalkayga codkayga uu gugo-ayo, haddii alla idmo. fiisa horta noocdu waa permanent, calashaan waa b r ka anintusaayo, waa fiisa calashaan joogto ah ama macnaha maxaa la dhahayay aad haysan karto ilaa calashaan aad citizenship ka harto. waxaad samayn kartaa fiisaan markaad joogto stay Australia permanently, work and study in Australia, waa ka shaqaysan kartaa, waad macnaha maxaa la dhahayay waadna ku noolaan kartaa wadan Canada. processing time-ku wuxuu qaataa it could take many months or even years. waa dhibta iyadu meeshaan taalo waxaa waaye months ayay qaadan kartaa, bilooyin ayay qaadan kartaa, or years, ama waxay laba sano ayay noqon kartaa, hal sano ay bar ayay noqon kartaa, bilo, lix bilood ayay noqon kartaa, case-kaaga ayay ku xiran tahay. maxaa lagaa doonayaa marka? waxaa lagaa doonayaa inaad haysato proposer, waxa la yidhahaa proposer-ku waxaa waaye qof Australia jooga ama si dhalashada heysta ama permanent residency-ga heysta ama b r-ka heysta, saa ninku sharxayay. you must meesha ay ku qoran tahay waa inaad haysataa, ayaa ku qoran meesha soo ma, waa inaad haysataa, you must have a proposer. inaad Canada saad fiisadan ugu imaato, you must have a proposer, waa inaad haysataa qof kusoo propose kareeya oo dowladda Canada ku tusa oo ku yiraahdo calshaan qofkan hala keeno, qof yiraahdo anaa caawinayo wax noocaas. kadib waxaa waaye enter Australia by the day on your visa, macnaha waqtiga ku qoran fiisaha lagu siiyey waa inaad ku timaadaa. you and your family members must obey, waa inaad sharciga calashaan aada ilaalisaan oo aada noqotaan calashaan dad oo sharci u hogaansan Australia. haddii aan inta fiirino kale conditionska, haddaan sii fiirino haddii jiraan conditions intaas dheeraada, tusaaloo kale wuxuu ku leeyahay hadda meeshaan oo kale waxa fiisaha waxa oo hadda dheeraada hadda meeshaan kaama tusay, laakiin kuwaas ayaaba waxay ahaayeen calashaan shuruudaha intaan ay ahaayeen badanka. proposer waa inaad haysataa, waa macnaha maxaa la lahay inaad Australia soo gashaa waqtiga lagu cayimay, iyo macnaha maxaa la lahay meeshan waxaa la lahay marka check your eligibility-gu proposer ma haysataa, proposer hafiyu macnaha eligibility-ga waxyaabaha lagaa doonayo shuruudahu ka hadlaya mogta, proposer ma haysataa, yes you have it,
hadii qof ku joogo waa qof meesha joogo ama aad saaxiibtihiin waa arki doonaa calashaan in proposerka iyo waxa uu yahay tusaale kale meet our health requirements waa inoo kale waa inaad caafimaad martaa markaad Canada aad aadayso sidoo kale inaad calashaan character requirementiga aada la kulantaa character requirementiga waxa waaye dabeecado ay kaa doonayaan have paid back your debt to the Australian government have paid back okay sidoo kale waa inaad wax hadii lagu yeesho ama macnaha maxaa lahayay wax qarash hadduu jiro aad iska bixiso dowladda Canada fiisaska iyo waxna iska bixiso wax kasta details ay leenihiin hadday ku qorayaan proposerka ugu muhiimsan aan isla aragno proposerka waa kan proposer must be one of the following proposerku waa inuu noqdaa qaybo qofka kusoo propose gareeyaa dowladda Canada ku tusaaya waa inuu noqdaa mid ka mid a kuwan Australian citizen waa inuu yahay qof ama macnaha in ka mid ah ayuu mid ka mid a ayuu noqon karaa inuu wada noqdo qasamaa way fahan soo maa inuu wada noqdo qasamaa mid ka mid a ayaa kusoo propose garey kara your proposal must be one of the following mid ka mid a kuwan inuu noqdo qof u dhashay waddanka Australia Australia u dhashay micnaheedu maahan calshaan dad qof cadaan oo meesha ku dhashay laga hadlayo maa waa qof dhalashada qaatay inuu noqon karaa ama uu yahay qof haysta deganaashaha waddanka Australia inuu haysto oo calashaan qof permanent residency inuu yahay oo waddanka deganaasho ka haysto qaxooti ku galay ama si kale ku galay laakiin permanent residency haysta ama xitaa barnaamijkan ku kale hore u galaa doo rabo an organization Australia sidoo kale waa inuu yahay company Australia laga leeyahay inay tahay meeshaan marka waxaad ka faa'iidaysanaysaa soomaalidu ama waa citizenship oo dhalashada ayay heleen waddanka sharciisa ayay haystaan ama waa permanent residence oo deganaasha ayay haystaan sidoo kale kambaniyaal ayay ku yaalan karaan Australia marka kambaniyaasha soomaalida ee Australia ku yaala xitaa waad weydiisan kartaa fiisooyin oo hadhi kartaa waa inaa idin shaqeeya ayaan rabaa shaqa ayaad weydiisan kartaa marka way jirtaa way dhacdaa qof oo familkaaga ka tirsan xitaa calashaan wuu ku samayn karaa calashaan wuu ku barboos karay karaa hadduu la kulmay intaan mid ka mid a oo noqdo oo ama citizen oo noqdo ama qof deganaasha haysta oo noqdo ama organization qof meesha kule oo noqdo okay marka muhiimadda ugu weyn oon rabi inaan inso taas ayay ahayd marka aan ka laabanno tan main pagekiisaan ku noqonaynaa hadda kan oo kale fiisas kan qaxootiga noogu jira soomaa waa kan humanitarian global special and humanitarian okay saxaaba iga raali ahaada maadaama aan wax badan inka maqnaa ayaan caawa inka sii maqnaa waaye oon warbixinta in kala maqnaa waaye marka dad badanna su-aala ayay soo weydiinayaan saas ayaa u qasabtay inaan sameeyo laakiin runtii caawaan yar xanuunsanaha asxaabtii su-aalihii ugu soo waalaan si ma aragtaan sidoo kale muxuu ku leeyay meeshaan maxaa ku qoray apply ayaa ku qoray apply now hadda apply garay okay waan ku dhufsada marka waa apply garaynayaa okay marka hadda wuxuu ii diyaarinayaa formkii calashaan micnaha maxaa lahay lagu apply garay lahaa iyo warbixintii meesha aan ku buuxi lahaa ayuu ii diyaarinayaa soo ma aragta hadda warbixintan ayuu siiyey macnaha breakfast statement ayuu leeyahay meeshaan waa tig ayaad iska siinaysaa sidoo kale I have read in the Australian Department of Home Security tan oo kale tig ayaad iska siinaysaa waxaasoo hadda wax oo calashaan ku qusay maah ma fahanti which of the following are you submitting this proposal for ma organization ah mase approval proposal organization ah maxay tahay calashaan sidii ma qof ah ma kambaniya muxuu yahay bal individual ayaad ku dhufsanaysaa marka kadib is the proposer an Australian citizen or Australian permanent resident ma qof calashaan Australian permanent resident yaha ama waa ma qof ku noolaa calashaan Australia mase waa qof Australia u dhashay kadib waxaa leedahay yes ma yahay waa calashaan ma yahay qof ama Australia u dhashay ama Australia deganaasho ku heysta ha ayaa dhahday kadib waxaa leeyahay proposer family name qofka magaciisa geli waa qofka ku propose gareynaya magaciisa geli kasoo qaadoo kale axmed ayaa tiri give a name waa magacaaga caadiga aan dhahno saan oo kale hadda aan iska dhahno
gender kiisa qofka ku barbos gareynayo female ba iska dheh, and qofka ku barbos gareynayo barbosity date of birth waxilliga uu dhashay and sidaa iska dheh, and file name evidence of proposality eligibility qofka calashan in kusoo barbos gareynaya oo inuu eligible u yahay maxaa cadeynaya documentskiisa ah waa calashan dhalashadiisa oo kale qofka macnaha maxaa laayo sharciyadiisa ayaa meeshan lagu upload gareynaya, and main applicants details marka main applicants maxaa loo jeedaa qofka wax apply gareyna kadib magacaaga ayaad gelinaysaa, and main applicant marka waxa waaye qofkii calashan wax apply gareynaya isagu rabay inuu ka imaado ayaa waxaa layidhaha applicant residential addresska ayaad gelinaysaa, if you come register address addresska aad ku nooshahay, emailka ayaad gelinaysaa, and how many other immigration family team members ayaa kula imaanaya, meeqa qof ayaa kula imaanaysa, kadib waad gelinaysaa, kadib passaportkaaga ayaad meeshan gelinaysaa oo calashan passport style basaboorkaaga ayaad inta kusoo riixaysaa, macnaha saas ayaad u taabanaysaa, kadibna wuxuu ku siinayaa kulley computer ayaad ka samaynaysaa soo ma waa soo propose gareynaysaa, kadib wuxuu ku siinayaa options meesha aad kasoo file gareynaysa, laakiin dhib male waxaas oo dhan waxaa fiican in computer laga sameeyo, hadda mobile waa waxaan isticmaalaya, all those things ayaad soo buuxinaysaa. Marka insha allahu mar ayaan ka tusi doonaa, maan fiise kale idinka tusaya haddii ilaahaydmo, ayaan waxaan idinka tusi doonaa anoo sameynayo caadi u sameysanayo ayaan waxaan idinka tusi doonaa computerka, laakiin hadda caawa computerka ayaa dhowniga ah, kadibna send email. Markaad send tiraada dowladda Australia ayaa diraysaa, dowladda Australia way helaysaa, kadibna way kuu process gareynaysaa, wixii ayay raadinaysaa warbixinadii haddii meesha lasoo geliy haddii sax yihiin in kale. Marka asxaabay intaas ayaa caawa barnaamijkan aada wuxuu u eg yahay saxaabta, waxaa laga yaabaa qaarkiin inuu arki waayo calashaan oo mobile maadaama aan ka sameynayo detailska xoogaa aan kugu celiyo, waayo hadda kahor waxaan soo xasuustay kanoo kale waa iska gelinaysaa individual miyaa kan mase organization ayaa ku propose gareynaya ama dowladda Australia kuu jooga, waa individual ayaan ka dhiganay, kanoo kale proposerka australiana mase waa australia calashaan meeshaas waxa waaye proposerka ama qofka kafaalo qaadayo ma yahay qof u dhashay Australia ama heesh deganaashaha, yes ayaan dhahnay, magacii macnaha proposerka geli, awowaha magaciisii caadiga ahay geli, genderkiisii oo female geli, dhalashadiisii geli, kadibna relationshipka inka dhexeeya meeshaanaad ku sharaxaysaa, kadibna adigu warbixintu waa iska easy insha allah haddii laadmo computerka ayaan inka tusi doonaa haddii laadmo, laakiin websiteka ila arka websiteka waa insay websiteku waa kaas websiteka arka haddii aad laydmo, kadibna waxaad samaysaan adinku gala oo fiirfiiriya oo macnaha maxaa lahayay wax akhriya oo akhriya haddii laadmo, kadibna wixii su-aalaha waa ka jawaabi doonaa, midda kale mar ayaan usoo noqon doonaa oo si fiican u sharxi doonaa, laakiin asxaabtiis iga nijibinayaan caawa idin tusay quick videogan ama calashaan websitekan. Okay, marka waa kasta websiteku soo ma aragtaan websiteka intaas waay waa immmi.homeaffairs.gov.australia oo lasoo gaabi waa kaas websiteku. Marka saxaabteyda qaaliga ahu khayr badan ayaan inkaga tegay haddii laaydmo, haddii aan laydmo computerka ayaan hagaajisan doonaa haddii laaydmo, kadibna iyadoo detail ayaan idin sii doonaa, iga raalli ahaada haddaan wixii calashaan aysan professional ahayn, laakiin waxaan rabi inaan si degdeg idin tuso. Dhammaantii waxaan ka rajaynayaa inaad sii sheer garaysaan saxaabtiina la wadaagtaan, school matekiina la wadaagtaan oo jarl kala kacisaan haddii laaydmo, si aan anigana ugu dhiirado inaan warbixino badan soo dhigo, videos badan soo dhigo haddii aan laydmo. Haddaan arko in la rabo oo videos kale rabo, anigu videos kale ayaan badanka iska soo dhigaa, laakiin kuwan ayaan soo wadi doonaa, wadamo kale ayaan baari doonaa haddaan arko inaad rabtiin, marka itusabal inaad rabtiin. In kale khayr badan ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.